dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa sheegtay inay qaramaynayso ciidamada ahlu sunna ee gobollada dhexe. Wariyahayga yuusuf cabdi shireeh ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey. ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre oo cutubyo ka tirsan ciidamada ahlu sunna ku booqday xerada 12aad oo ka mid ahayd xeryihii ugu waaweynaa ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. Dowladdu waxay sheegtay in maanta laga bilaabo loo bilaabayo habraac ay kaga mid noqonayaan ciidamada qalabka sida ee qaranka. ra-iisul wasaaraha ayaana booqashada uu ku tegay halkaas waxaa ku wehelinaya madaxa fulinta ee maamulka galmudug, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee soomaaliya, isagoo halkaasi ka sheegay in looga baahan yahay ciidamada inay maraan habraaca oo ay isku diiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqdooda iyo agabka ciidan ee ay u baahan yihiin. ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in burburka ka muuqday xeradan 12aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay tusaale u tahay burburka gaaray qaranka. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa xeradii 12aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meesha cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka walwali jireen. Maxaa yaalla ciidankee ku jira? Burburka ka muuqda waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinnii baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in laydin qarameeyo? Taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in iyagoo ka duulaya amarka ra-iisul wasaaraha la qaramayn doono ciidamada ahlu sunna laamaha ammaankana dhuusamareeb laga howlgelinayo, kuwaas oo qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga guulgaaro qaramaynta ciidamada si loogu diyaargaroobo xoreynta deegaanada al-shabaab ay kaga sugan yihiin galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre ayaa tegay magaalada gurceel oo ka tirsan gobolka galgaduud, waxayna noqonaysaa magaaladii ugu dambeysay ee ka tirsan gobolkaasi ee ra-iisul wasaaruhu uu safar ku tago. Dadkii ku soo dhoweeyay deegaankaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu uga mahadnaqay soo dhoweyntay u sameeyeen, isagoo sheegay in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan isbeddelka ay u rajaynayaan galmudug iyo dhismaha maamulka loo dhisi doono. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC.